waqtiyada ar ballaan ee dalka ka dhacda wasiimo ah. Dabadeedna Ilaahay geey wixii uu bixinaya hawl kuma leh. Marka Ilaahay baan bariyay. Waxaan idhi Ilaahay risqiisa iyo raxmaddu bixinaayo raxanraag iyo hawl iyo kuma doono rafaad oo kama raadiyo meel fog. Intuu reyna dulkeena buu amar noogu ridaa. Markaasaa roob ka da'ayo daadku soo rogmadaayo dhulka raysku galaayo ramaaskii bixiyaa. Markaasaa maalku raqaado rakaataa oo ka dhargaa. Dadkuna raaxa gamaado abaartii nagu raagtiyo rafaadkii ka baxa. Ee Ilaahu risqaagi iyo raxmaddaadi nasii. Haddii qaybi ridowdayna kumanaanka rigaysan ee rukuucda u taagan ee rayigaagii fulinaya miyaanad roona arkayn. Midhar roonka ka laabtay maxaad noogu rogay. Dee risqaadna bartiyo raxmaddaadi nasii iyo naga raalli ahow waane. Maanta kalena waxaa yidhi Ilaahu kululaanay. Xoolihii kici waaye. Abaar baana kadeedo haraad baa kow naga siiyo kabi nooma baxsan. Kob yaro cawsa la waa. Dowladdii ku kacday. Kariinkiina abuurto kurbigaa naga qaad. Oo raxmadaanu ku kayfuno. Oo Ilaah koone ka koone. Kobtii reer naga yaalliyo kooska oo dhan biyaysoo kadabaaya nasii. War Ilaahu kici weynay. Waxaa kaydku ag yaalliyo kaalmadaadi nasii. Kobtaasaan dishtay taana. Waa intaa. Ah.